munaasabadda hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo bilay oo ka mid ah xafladaha ugu khayrka badan ayaa ujeedadeedu daaranayd qalinjabinta dufcadii tobnaad ee markaska federaal kubra ka qalinjabiyo oo iyagu markaasi bartay xifdinta qur-aanka kariimka. Munaasabaddaasi ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka sare ee markaskaasi culimaabdiin waalidiin aqoon-yahan madsharaf ballaadhan oo iyagu xafladaasi lagu soo marti qaaday. Sidoo kale waxaa xafladaasi berber socotay xidhiitaanka sanad dugsiyeedka markaskaasi oo ardaydii ugu sareysay imtixaanaadkii laga qaaday iyagu markaasi la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Mawliid Sheekh Maxamuud Muuse Faatax, maamulaha markaska Beder Al Kubra, oo isagoo munaasabaddaasi uga hore intii ka hadlay, ayaa yidhi: laakiin 2012 ilaa maanta 19 waxaan markhaati iyo maragan u ahay aniga mawliid ahaan inay ka qalinjabiyeen 390 arday oon magacdoodii iyo sawiraantoodii iyo dhammaan shahaadooyinkoodiiba aan ka warhayay insha Allahu Ta'ala. Qodobka labaad een aad u jecelahay inaan ka hadlo waxa weeyaan marxaladda ardayda aan la soo marnay markaas maanta qalinjabinaysa. Run ahaantii ardaydan ma aha kuwa qur-aanka markaas iyagoo waqtiyadoodii kalena iska wata oon qur-aanka inay iska xifdiyey oo wax qur-aanku ma aha iska fudud ma aha. ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir, laakiin haddana wax walba muxuu baahan yahay dadaal. Run ahaantii waxaan odhan karaa ardaydaasi waxay muujiyeen dadaal dheeriyay muujiyeen, waxay qur-aanka dhammeeyeen oy qaybna ka xifdiyeen iyagoo ayna da-doodu gaadhin 15 jir. Run ahaantii waa wax innaga dhammaanteen inoo maamuusa, ilaahi subxaana wa tacaalaana uu darajadooda kor ugu qaadayo. Marka ardaydaasi waqti badan bay qur-aanka siiyeen. Qodobka ku xigeen ka hadlay waxa weeyaan dadaalka dheer ay ardaydu soo galeen. Ardayda qaar baa 2 sano ku xifdiyey, qaar baa sanad iyo badh ku xifdiyey, qaar baa sanad ku xifdiyey. Waxa ag joogay had iyo jeer oon marnaba ka dheerayn oo dadaalkooga iyo ajarka iyo wax walba la qaybsanaya waalidiinta ku soo tabacay, oo haddii ay noqoto bishoodii, hadday balcadoodii noqoto, haddii ay noqoto birigoogii, haddii ka warhayntoodii iyo dabagalkoogii ay noqoto, kolleyto macallimiinta ag joogay had iyo jeer. Waxaad arkaysaan markaa ilmaha intuu qur-aanka dhammeeyo haddana waalidkiisu uu macallimiinta kala tashado uu macadka geeyo wuxuu noqonayaa maxay? Arday ka duwan ardaydii kale ee markaas markaskaa ka baxday. Waxaan sanadkii hore aan waalidiinta ballan ilaahi subxaana wa tacaala og yahay kula galnay ilmo kastoo xaggaa 30 arday ka dhammeeyey inaan la kaxayn oo loo dhigo macadka culuumta diiniga si ay u adkeeyaan marka kitaabkii qur-aanku xifdiyey. Alxamdulillah, ilaahi fadligiisa in badan way nagu xidhan yihiin ilaa iminka. Qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjabisay markaskaasi oo iyagu ku hadlayay afka qalinjabiyaasha ayaa halkaas ku soo bandhigay wixii la baray. Alif mabruk ya xaafidiin alquraan wadduyuufna alkiraam wamucallimiina alcaza wamadrasatina alkiraama alxamdu lilah aladi wasalna fi hadihi lmakaan raxmaan raxiim وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله من أرض تمت لا حبا من أرض تمت لا حبا أرض الخجر خرج وكم تحوينا. Culimaabdiin aqoon-yahan waalidiin xafladaasi ka hadlay ayaa hambalyeeyey ardayda da'da yar ee xifdinta qur-aanka kariimka dhammeeyey. Gaar ahaan ardayda sanadka difcadii tobnaad ama markaska qalinjabinaysana si gaara wiilasha iyo gabdhahaba waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala ha ina xifdiyo qur-aanka iyo juhuudda aad soo bixiseen ilaahay subxaana wa tacaala haynaga mataqaana haynagu xifdiyo haynaga abaalmariyo insha allahu tacaala tabaaraka watacaala kalaamkiisa oo rabbi subxaana wa tacaala uu inaga soo qaybgeliyey. Runtii waa xaflad qofka muslimkii uu ku farax meel lagu weyneynayo ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, farxad bay noo tahay maadaama xaflado badan iyo waxyaaba badan laga qayb galo aan adduun iyo aakhira midna aan faa'iido badan ayna qofka ardayda qalinjabinaysa waxaad ogaataan waxaa qur-aanka aad xifdideen wax ka wanaagsan ama cilmi ka wanaagsan oo aad baran lahaydin ma jiro. Waa kalaamkii Ilaahay, waa kitaabkii Ilaahay munazzal, Ilaahay inoo soo dejiyey ee Ilaahay inaana kalbakii uu abuuray uu soo raaciyey. Ardayda waxaan ilaan kolleyga hambalyo aad iyo aad lawaanii fogaadinaynaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xafideen. Maanta haddaad xafideenna maaha macnaheegi inaad qur-aankii halkaas ku dhammaaday
wuxuu u baahan yahay dadaalkii aad ku soo xafideen ku ka badan oo ah inaad ilaaliso kitaabka ilaa inaan la xafidaa. Waxaa ka howl badan runta marka laga hadlo inaad xajiso. Qur'aan waa xifdi si weyne, caruurtii qur'aanka ma way xifdinayaanba. Usbuucii waxaa la keenaa maalinta sabtida iyo axadda qur'aankii baan u dhignaa, markuu soo laabto kii hor maba hayaba. Marka ma cunnada ay cunaanba ma social media ma naqaan, ma macalimiinta laftooda ma garanayno. Laakiin waxa weeye maanta aad iyo aad waxaa iga ilmeysiiyey oo aan u farxay wiilka 9 jirka oo la leeyahay qur'aan buu xifdiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Waxaan ku hambalyeynayaa macalimiinta iyo waalidka ku soo tabacay ardayda. Dhammaynta ardaydu ay qur'aanka dhammeeyeen, ilaahay abaalkoogii inuu gudo. Waalidiinta waxaan leeyahay, ilmahaagu waa mustaqbalkaaga, waa sharaftaada adduunyadii aakhiradaadaba. Ilmahaagu hadduu hagaago, adigu waxay kuu tahay farxad iyo raynrayn bay kuu tahay. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan waalidiintana mid keliya maan odhanayaa insha allahu biidnillaahi kariim. Waxa weeyaan maadaama aan waalid nahay, ilaahay subxaana wa tacaala waalid inaga dhigay, inaan ubadkeenna aynu u foojignaano mar kasta iyo meel kasta ay joogaanba. Inaynu ka soo qayb galno xaflada qalinjabinta qur'aanka kariimka ee kutubka qur'aanka la degay 3 kutiisa qur'aanka ah, weliba ay tahay caruur aada u wada da'yar oo maanta sanadkan inta ka baxday waa inta ugu da'da yar ee maanta maasha allah inoo qalinjabisay Badr Kubra oo ah dufcadii 10aad ee ka qalinjabisay wax laga qalinjabiyo waxaa ugu qiimaha badan la ah qur'aanka kariimka. Dardaaran iyo talo waa la soo dhameeyey, waana waa la soo dhameeyey. Kulley waxaan u hambalyeynayaa walaalahay qalinjabinaya ay igu jiraan dufcadan laba walaalahaya. Hambalyeynayaa dhammaan dadka ilmaha gabdhaha iyo wiilasha leh ee ka qalinjabiyey madrasada Kubra. Ii ma aha markii u horreysay oon ka soo qayb galo xafladan Badr Kubra, waxay ii tahay xafladii 7aad. Waxaa ka soo qalinjabisay madrasadan 6 ilmood oo ila dhashay. Waxaan tahniyad iyo bogaadin u soo jeedinayaa markaska Albadar, maamulkiisa iyo macalimiintiisa iyo waalidiintiisa iyo ardaydiisa dhammaantood. Waxaan leeyahay hani aan lakum hambalyo hambalyo. Ardayda quruxda badan ee ka koobnaa 3 heesoodka arday ee dhammaystay xifdinta qur'aanka kariimka ayaa halkaas ugu dambeyntii waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino ay markaasi ay mutaysteen.